asalaamu As calaykum waraxmatullaahi wa, wa barakaatu farxad baan idiin rajaynayaa ninkani waanin dhalinyara wuxuu yidhi xiniin baa layga saaray welina ma guursan waxaase la ii sheegay saameyn weyn in aanay igu yeelanay wax kastaaba ay caadiska noqonayaan marka aan guursado se laakiin anigu maadaama u aanan tijaabin su-aalo so, badan ayaan is weydiiyaa dareenkaygu imika waa iska caadi buu yidho dareen fiican waan helaa ise laakiin waxaan isdhaahdaa buu yidhi markaad guursato bilee xaaskaaga qancin weydaa bilaad uurayn weydaa biloo aad markaad muddo guurka aada reer lahaato dareenkuu kaa yaraadaa oo u kaa tagaa markaa waxaan doonayaa wu arrintaa inad iga soo tala bixisaan aad buu mahasan yahay haddii aynu jawaabta u nimaadno ninkaa dhallinyarta ama ninkaas uu ina soo weydiinayo xiniinta haddii la saaro laakiin xiniinta kale ay bad qabto waxaa sida caadiga inta ilaa hadda lo og yahay qofku wuu dhalaa labada xiniyood haddii mid ay si fiican u shaqeynayso waxay awood u leedahay inay soo saarto hormoon ku filan inay soo diyaariso manida ninkoo dhammaystiran hormoonka loo yaqaano testastron hormoonka oo ku filan in markaa xiliintaasi ay diyaariso kaasoo markaa ninkuu dareen rasmiya helayo ama dareenka kacsiga ee buuxa uu helayo biyuhu inay soo boodayaan biyo ku filan oo samayn kara markaa bacrimin inay markaa abuuri karto markaas waa ninku xiniin kaliya wuu ku dhali karaa sida ilaa hadda la ogyahay ama inta aynu hayno haddii xiniintaasu ay caafimaad qabto oo sida kale ay markaas shaqadu ay caadi tahay ninkuna jidkiisa kale uu caafimaad qabo oo wax kale oo dhibaataynaya aanay jirin ha dhowtana wax kale oo laga sii baqaa ma jirto uurka haddii ilaahay kuugu talagala ind markaas aad ubad heshana waad ureynaysaa dareenkaaguna si fiican buu u joogayaa keliya waxa muhiima uun markasta nafaqa aad ogaato awoodaada jidhka iyo taraganimada labadaba aad la socoto taada caafimaadna aad la socoto intaas ayuunbaa muhiima laakiin waxa dhibaata hoo weyn oo laga baqayo markaad guursato dhowr bilood kadib ama sanad kadib in dareenku uu kaa tago oo ha dhowto wax laga sii baqayaana ma jirto intaas ayaan filayaa qolaalka inaynu <inaudible> ugu soo ururno ama aynu ugu soo goobno waxaanaynu u rajeynaynaa guur xalaala mustaqbal ifaya ubad yo awlaad in iilahayntaba uu siiyo uu ku galado intaasaynu kusoo ururaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu